waxa howlgalkan wada jir u hoggaaminayay gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jay Ciismaan iyo taliyaha guutada shanaad qaybta 72aad ee ciidanka xoogga dalka Colonel Maxamed Xasan Ibrahim Bakay kaas oo ka bilowday deegaanno u dhexeeya degmooyinka Matabaan Maxaasi iyo Beledweyne. Ciidanka ayaa saakay aroortii hore waxa ay la wareegeen gacan ku haynta deegaanka Jiracle oo Fariisin in muddo ah u ahayd dhaqdhaqaaqa hubeysan ee Al-Shabaab sida warbaahinta u xaqiijiyay taliyaha guutada shanaad qaybta 72aad ee ciidanka xoogga dalka. Boqolaal ka mid ah ciidanka xoogga dalka iyo ciidanka deegaanka ee loo yaqaano Macawuus Leyda oo wata gaadiidka dagaalka ayaa lagu arkay deegaano dhaca waqooyiga Beledweyne. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jay Ciismaan ayaa sheegay in ay aroortii hore ay saaqi ku jarmaadeen deegaano dhowr ah hase yeeshee wax iska caabin ah Al-Shabaab aysan kala kulmin, waxa uuna ballan qaaday in howlgalkan ay sii dhow jabaari doonaan. Waa daba joogaynaa, waa niman magacooda wato la yiri argagixiso, waa waxay istusayaan xaggana islaan guri joogto u imanayaan, mid kale daash meel ku heystay u imanayaan, waxaa la tusayaa madaxa, la tusayaa miriqshaaleyn baa la tusayaa. Dadkii waxay aaminayaan in buuraha ay iyaguba isleegyihiin. wallaahi meel ay joogaan iyo meel ay degan yihiin, tiniga xalaan dheelmanayno oo tiniga saakaan socono, meel ay joogaan jaaniy cirib dhigeen waaweyn. Waxaanu tagnay deegaamo ay maalinla weed shalaya waxay taamo garanaye ilmo yaryar iyo wax ku afduubeen. Nimankaasi marka warkoodu annaga waa naga kooban yahay. Inta marxaladan lagu jiro oo ay ummadda Soomaaliyeed ee masaakiinta eg magaalada Beledweyne kiishka bariisu $18 $19 $20 ayuu ahaa. Hadda maalmahan kama warqabay markii Beledweyne ugu dambeysay $10 iyo waxbuu mariyey iyo qadaadiic buu mariyey kiishka bariiska yaa gaadsiiyey meeshaas. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inay wax fahmaan. War waxbarasho idii ma ogola, oo caafimaad idii ma ogola, oo nolol idii ma ogola, oo idiinna xirmayaan, marna idiinna xirmayaan, oo waa arxanlaawayaal. Mar hadday intaasoo maaddo ku sifoobeen, waa kaan karo, kaan karana waa in la gooyo. Buuraha intan garanaya dhulka dee Jiracle iyo maxay geel wanaajiye meelo dee dhulkaasaanu soo marnay, meel ay joogaan iyo meel ay jaani cirib dhigeenna maanaan arag, meel ay canug nin ku qabteen baanu aragnay bis oo noo sheegay wiilaalkan in ugu afduubeen. Marka koogna ma joogna, labana ma joogna ilaa aan ka dabar jarno ummadda Soomaaliyeed dhibkay ku hayaan, waa daba taagnaanayna. Al-Shabaab todobaadyadii lasoo dhaafay waxay soo kubaarayeen deegaano u dhexeeya degmooyinka Maxaas, Beledweyne iyo Matabaan, waxayna dhinaca kale ay hakiyeen isu socodka dadka iyo gaadiidka isaga kala gooji jiray deegaano ka mid a gobolka Hiiraan iyo gobollada waqooyi ee dalka, taas oo maamulka ku keentay hoos u dhac dhinaca dhaqaalaha ah maadaama maamulka gobolka Hiiraan isha dhaqaale ugu badan ay kasoo gasho dhanka gaadiidka oo canshuurta uu ka qaado, hase yeeshee Al-Shabaab lacaga dheeraad ah ay ku soo rogeen sida xubno maamulka ka mid ah ay ku dhawaaqeen, taasi oo soo dadajisay howlgalkan bilowday. Lama oga inta howlgalkan uu sii socon karo iyo sida ay ugu guuleysan karaan ciidankan dowladda Soomaaliya ka tirsan ee howlgalkaas bilaabay ee madaxda iyo saraakiisha maamulka ugu sarreysa ay horboodayaan. 12 sano ku dhawaad kadib, maamulka gobolka Hiiraan haatan waxa uu la tacaalayaa isku furidda wadada xiriirisa Beledweyne iyo sidoo kale Matabaan oo loogsoon yahay in ay ka mid ahayd wadooyinka ugu amniga badan ee gobollada dalka. محمد إبراهيم سياد تلفزيون كالسام Beledweyne. dahab shiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahab shiil ee qaaradda Yurub. Abka dahab shiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websaitka dahab shiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikimo gudahood uu ku helayaa adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahab shiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahab shiil ee dunida dacaladeeda. Dahab shiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.